gudoonkan waa ka war waa ka dhareegsan yihiin guuxa xilibanada hadda gudooyin sameysteen is aroor sameysteen hoggaamiyashii siyaasadda dhana wadanka soo wada galay oo jooga arintu uma sahlana sidoo sharci u sahlan madaxweynaha degdeg baa ku jira weerar buu muddo badan ahaa annaguna difaac baan lahayn laakiin haddeed weerar haduu yimaado weerar baan u tageynaa kulli weerar baan isku tageynaa waxay markaa ka dhashana mas-uuliyadeeda madaxweynaha iyo ciddii kale oo kala shaqeysa askare xildhibaanadan dulqaadkoodu wuu soo dhammaaday waxyaabo badan oo qaladaad bay arkeen maanta waxay taagan yihiin inaan miisaaniyad la keeni karan iyo inaan istaxfiir la keeni inaan dastuur oo dadka soomaaliyeed heshiis ku yihiin oo spare parts ama qaybo qaar la soo jabsaday la dhex marsado wax allaale wixii meesha lagu xiirin jiray maanta lama xiirina waxaan loo xiirinay waxa waaye waa soo istaagtay boiling pointigay taageen waxaan aragnaa in kalsoonida shacabka ay dhimanayso waxaan aragnaa inay midnimada shacabka ay dhimanayso waxaan aragnaa in dalkii uu sii kala tagay hoos hadda la kala taagan yahay hadda la kala taagan yahay annagii baa diidan oo aan warba ka hayn waxa socda wax laga soo qaatay kow in haykalkii dowladeed la bedo parliamentarian system oo qodobka koowaad oo soomaalida ku heshiis asaaska oo maalintii carti la yimid maxaa soomaalida lagu heshiiya system aan system adduunyada ka jirna lagu heshiiya oo 4.5 waxaan kuu sheegayaa baarlamaankaasi wuxuu madaxweynaha rabo si kasta isagu kulli kalsoonida uu hadda haysto waxa waaye inuu xukuumaddii haysto inuu baarlamaanka gudoonkiisa haysto uu aaminsan yahay iyo inuu haysto aqalkii sare laakiin xildhibaanadu diidmadooda aysan macno ugu fadhin wax aysan baarlamaankaas xildhibaanadu rabin gudoonkuna ma u meel marin karo because meesha hadday xiranto ama baarlamaanku xirmo maaha xildhibaanada dadka waxaa qaba madaxweynaha ugu horeyna ka dhibka madaxweynuhu wuxuu kusoo kambeengareeyey lama fadhiya meesha wuxuu la fadhiyaa wax ka duwan oo ah inuu asaga habeen iyo maalin safar ku jiro xildhibaanada maalintii uu rabo inuu la kulmana 50 daqiiqo asaga uu hadlo 2 daqiiqo xildhibaanadu ay aragtay bilcags inuu asaga dadka dhegaysta ahayd asaga ma dhegaysta isaga hadla marka annaga waddankaaneeto hogaamiye oo dictator waa soo aragnay asaga la dagaalam annagana waa la dagaalamaynaa saadiq waxaan rabaa golihii baarlamaanka yaa xildhibaanadii aad ka mid tahay baarlamaanka isla xisaabtan iyo kor joogteen xukuumadda dowladda yaa shaqadiina qayb ay ka tahay dastuurka ama sharci dejinta marka laga yimaado kala fadhiga wuu xirnaa toddobaadkiiyan gudihiisu markaa furmay furitaankiisana maalmuu dib u soo dhacay sawaxan kale iyo buuq kalaa baarlamaanka dhexdiisii ka dhex jira iyo olole golaha wasiirada iyo dhanka madaxtooyada ka soconaya oo ah in baarlamaanka la marsiiyo ama ogolaadaan dastuurka in la furo taa beddelkeeda ay ahayd inay arrintan fatahaadda iyo dhibaatada iyo magaalada muqdisho culaysaad ka jira inay markaa wax ka yidhaahdaan dowladdu ma ahayd xilligan in ay arrintaa ku mashquusho beddelkii arrintan kale ay tagday dabcan baarlamaanku waa hay-adda ugu sarreysa ee dalka waana mas-uuliyad saaran inay la xisaabtamaan guud ahaan xukuumadda dabcan inkasta oo kalfadhigii koowaad iyo labaad iyo saddexaad waxyaabo badan aan xiirinaynay madaxda dalkuna ay iyaguna ka faa'iidaysanaya khibradyada xildhibaanada taagan waxyaabo badan oo sharci darra ay marsadeen ayaa aragtidooda waxay istuseen in baarlamaanku yahay baarlamaan wax kasta muddada uu koo inta uusan waxba fahmin la boosiin karo marka waxa ay ku dadaalayeen oo dhan wixii muhiimadda iyaga u leh wixii dalka oo u leh maaha inay baarlamaanka keenaan iyagoo isticmaalaya gudoonka iyo cid kasta oo markaasayto ay marsan karaan xildhibaanadan dulqaadkoodu wuu soo dhammaaday waxyaabo badan oo qaladaad bay arkeen maanta waxay taagan yihiin inaan miisaaniyad la keeni karan iyo inaan istaxfiir la keeni inaan dastuur oo dadka soomaaliyeed heshiis ku yihiin oo spare parts ama qaybo qaar la soo jabsaday la dhex marsado wax allaale wixii meesha lagu xiirin jiray maanta lama xiirina waxaan loo xiirinay waxa waaye waa soo istaagtay boiling pointigay taageen waxaan aragnaa in kalsoonidii shacabka ay dhimanayso waxaan aragnaa inay midnimada shacabka ay dhimanayso waxaan aragnaa in dalkii uu sii kala tagay siyaasiyiin baanu nahay waxa dalka ka socda madaxweynuhu ha wado ama golaha xukuumadda ha wado ama gudoonka si goor ha wado xildhibaanada badidooda ma oga xildhibaanadu waxay ka warhelayaan keliya in ajenda la wado oo subax la keenayo taana runtiina ma sii socon doonto waddankan haddii loo shaqeynayo madaxdaranka madax baa noo saarayin waa la shaqeynaya laakiin haddii ay rabaan inay muxuu aha qarjijaax iyo qudbasireed inay baarlamaankan iyo dowladdaba ku wadaan runtii waqtigeedii lama joogo waxaan kula talin lahaa inay runta
runta istusaan oo ay baarlamaankaaneeyto sida madaxweynuhu sheegay in waxa sharciyo waa mid sareey sharciga in oo soo noqdo asagana uu yahay sharciyo iskuna ilaaliyo laakiin in asaga hooshi xukuumadda hooshi baarlamaanka baarlamaanka soo farageliyo demeeshina anagu de madaxweynuhu waxaan ku ogeyn asoo ku ololeynay in dimuqraadiyadda loo heli haddana waxaan arkayna inuu absolute power raadinay absolute power horan dadka hore uga diidnay asagaan ka diidi doona kan soo socdaan ka diidi doona waddankan wuxuu u baahan yahay hoggaamiyaal dhimir leh oo marka ay xukun ku fadhiistaan wixii ay shalay kurto ololeeyeen la soo fadhiista uma baahna dad tala shisheeya soo guuriya waddanka keen waddankan xaalad iyo wajji xumo intaan ka badan looma sii dulqaadan karo in badan baa la dilay qaar badan ma biyo ku dhammaaday muhiimadda maanta dalkan ee dadkan ay uga fadhiyaan annaga oo golihii baarlamaanka madaxda qaranka madaxweynaha ugu horeeya iyo golaha xukuumadda waa in dadkaaneyto sida kitaabkan aan ugu dhaarinay aan muxuu ahaa haddii ay diidaan adee waxa waaye tiisa kiya gasho waa dhimanaya laakiin waxaan idin ballanqaadaynaa in baarlamaankaaneyto aanan wax dambe oo sharci darro ah aanan qaadan karin wax kasta ay inuu qaadatana waa ku bixinayn hadduu ilaahay raad arrinta dastuurka balandiyan dib ugu laabto muddo fara badan uu soo jiitamaayay dastuurka ma dhammaystirma ma dhammaystirna xildhibaano walba yimaadana guddoomiye guddiyaa loo saaraa bajet fara badana lacagtaas lagu qaadaa maxaa ku jaban su-aasha la isweydiinaya waxay tahay dastuurka in la dhammaystiro oo dastuur heshiis lagu yahay maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe heshiis ku yihiin kadibna afti loo gudbo in la qaado in ladiin horkeeno xildhibaan sadaq maxaa ku jaban absolutely abid dastuurka cid ka hor timid in la dhammaystiro ma jiro wuxuu dhammaystirin ma leeyahay waa trust ama kalsooni darro dhexdeena annagoo is-aamini weynay annagoo isdooxnay annagoo qabiilo u kala xiranay isteedyo annagoo oo kala taagan dastuurka waxa u dhammaystirin waayo waa kalsoonida shacabka oo maqan maanta oo aan muxuu ahaa aan joognay ka xun tahay oo maanta isteedyada jira waa ay qabiilaysan yihiin isteedka uu isleeyahay afar sano ha qaato dastuur ha ku ansixiyo ama 3 milyan si ha dastuur ha ku qaansixiyo berikan ugu horeeya kasoo horjeesanaya because waxa kan waa wax ummad guuday leh madaxweynuhu malaha ani malaha adiga malihid shacabka soomaaliyeeda leh dastuurkana waa heshiis bush wax la diidan yahay waxay tahay marka in qolo gooni ah qeyb ka qaadato caloosha kala baxda lugta kala baxda spare parts ay noqdaan maxaa meesha hadda yaalo waxaa lagala baxay heykalkii dowladeed oo asaaskii ahaa dastuurka qodobkiisa koowaad waxa uu ka hadlayaa asaaska diinta uu ka hadlaya calanku ka hadlaya federaalku ka hadlaya waxyaabo kale uu ka hadlaya marka waa heykalkii dowladeed asaas qodobkiisa koowaad qodobka 15aad haddii wax laga bedelay dastuurka qaarkii wax looga bedeli lahaa intaba lama soo marin maamul goboleedyo iyaguba aan midaysnayn kala qaybsan oo qaar maqan yihiin qaar ayaa heshiis lala soo galay iyagii dastuuri ma ah dastuurka waa lala soo baarmaray waxaa la yimid muxuu ahaa habraac qaldan oo guddi aan xataa markii baarlamaanka la keenayay qof rasmigiisa noo keena aan jirin aqoonteedan ahayn technical aan lawyer aan lahayn in rag gooni ah inta soo dhadhoobeen baarlamaanka guddoonkiisa iyo guddi joogta iyo wax un lala soo maray baarlamaankii la rabo haddana in habraac qaldan la yidhaahdo gacanta loogu ansixin waa wax sharci darradii waddankan dumisa waaye waxaan kuu sheegaa meesha maanta labada sano hadda wuxuu nagu qaadanaya 4 sano kale inaan dib u dhacno inaan dastuurkan u dhammaystirmin because haddaa la kala taagan yahay haddaa la kala taagan yahay annagii baa diidan oo aan warba ka hayn waxa socda wax laga soo qaatay kow in haykalkii dowladeed la bedo parliamentarian system oo qodobka koowaad oo soomaalida ay ku heshiis asaaska ah oo maalintii carti la yimid maxaa soomaalida lagu heshiiya system aan system adduunyada ka jirna lagu heshiiya oo 4.5 in laga bax waa rabnaa in dimuqraadiyad la aado waa rabnaa one man one vote oo dadweynuhu dadka matala ay soo doortaan waa rabnaa laakiin maxaa 20 sano in lagu jiro keen kalsoonida haddaad abuurto ummaddii dhaana diyaar u ah anaga waxaan rabnaa consultationka baarlamaanka uu ka ballaaray consultationka iyo awarenesska iyo baarlamaanka wax ku filan maa waxaa loo baahan yahay kow in baarlamaanka xubnaha siyaasiyiinta ay ku jira lagala tashto dhinacyada soomaaliyeed oo ay maamul goboleedyada ku jiraan siyaasiinta ay ku jiraan qobolada ay ku jiraan lala tasho dadka soomaaliyed waaba socday dastuurkaaneeto guddigiisa joogtada waxyaaba badan qodobo badan soo dhigo qodobo asaasi ah oo kooban ayaa laysku haystay qodobadii oo laysku haystay oo awood qaybsiga ku jiray oo ku jiray resource sharingkii waxaas wax kooban bay ah inta laga tegay baa waxaa lala yimaaday kow in presidential system la keeno oo asaaskii laga gudbo
وحدي أنا جو حواي جوري قصدي أساس كيس هدان دومينو ده أنا جو لحد أن كشقيني إن ده أساس كل دوميو ده دستور متجروا الحكومة دي ملتشرقة وحيس ما يصير دستور ده كصومالي أتوق قادين بين طلع شيء لبعض سنة دستور لا أنا هين سنة قدم بيه بعد دستور للسمري هدانا هدانا ميت كلام صور دوبني أو كمل جارة كي هدي أنا وحبك كدرين وأنا جنينين ده سعي إن عند دومينو بح حقنا لو ملا إن أنا كأقول أنا مدحونها عد كست. دستور كان والدستور ده كصوماليات at least يكون جزئي. هذه هيك الكيسي هو سأدم مسه. تقول كهدو دم وحنا نضم بيمالا. أنا وحربني وحي أو حل سا أو ريسور شيرين أو وحي كذا. أنت كديبان سوى إيمان الصومالي سكو قلب في يوم مدرسان. صومالي لما هاي بنتو لما هاي لما هاي محو ها معمولة ذي كله. مقالة مقدسة نورش أنا تعلى. madaxweynuhu wuxuu ku soo kambeyn gareeyay lama fadhiya meesha wuxuu la fadhiyaa wax ka duwan oo ah inuu asaga habeen iyo maalin safar ku jiro xildhibaanada maalintii uu rabo inuu la kulmana konton daqiiqo asaga uu hadlo laba daqiiqo xildhibaanadu ay aragtay bilcaks inuu asaga dadka dhageystay asaga ma dhageystaga hadla marka anaga waddankaaneeto hoggaamiye oo dictator waa soo aragnay asaga la dagaalam anagana waa la dagaalameyna nolosha meesha qasana gaarsiisa waxa jirta aragti kale xildhibaan oo dhahaysa xildhibaanadu waxay caqabad ku yihiin dalka inuu ka gudbo awood qaybsigan dhibka badan ee 4.5 ah ee dad badan ay ku tulman yihiin in dadka ay dalka u yeesho qaab presidential madaxweyne la doorto madaxweyne ku xigeen marka la doorto dalka nooca uu noqdo 4.5 laga gudbo waxa caqabad ku ah xildhibaanada qaar هل سنة يكون بربطة صدق سنة دولة ده أنا هين دولة ده أود بدن وجيس كأفريقيا تعالى هين حكم ديكتاتر دمات كيسان أجن هاي حكم ديكتاتر وكان شري محمد النجا عم بنان كل التجاني مدحوينا حسن شيخ عن سكو صفة هين أنا وقولها وزير ده كجرا عند هاي أنا وكما شقينا وح أو ديكتاتوريال تندس إنه كحينا ما أنت مرك أجندة هيد إن هدو مدحويني هي مركي وحكم كيمي لصو بحي waxaan leenaa wixii shalan ku taaganahay anaga wili anagu 4.5 mar rabna wadadii looga bixi lahaana waa rabna anuu hadda waxaan aragtaa aragtida guud madaxweynaha inuu rabo arinta doorashada si kale inuu uga shaqeeyo wuxuu uga shaqeeyay inuu presidential system oo teendada inuu ku noqdo u diiday anagu ma rabna teendada inuu noqdo doorashada shalan ma rabna inaan ku noqdo laakiin waxa dadka Soomaaliyeed oo aragtid midaysan la weydiiyay ayaa doorashada halkeeda ku jira laakiin doorashada ana yeelay dawa socon weysay ninkii xildhibaanada gacanta ku soo saartay maanta madaxweyne kuma noqon midkii kale lacagta ku baxsheen kuma noqon madaxweyne aan muxuu ahaa la filayna waa kasoo baxay meesha marka xaqiiqdii meesha waxa yaala waxa waaye dadka soomaaliyeed rabitaankooda ayaa u dambeynaysa madaxweynihii wanaag ka shaqeeyana kaa unbaa soo noqon laakiin madaxweynihii isku daya in uu dalka jirjoog wuxuu ku qabsado kuwii ka horreeya ku cirata talaabada idinka aad qaadaysaan maxay tahay haddii madaxweynaha maalintii kale fadhiga baarlamaanka uu furmaayay maalin sabtida ahayd khudbadu ka jeediyey mutacadad badan dhawa hadlay wuxuu aad ugu soo celceliyey madaxweynaha in dastuurka qasab ay tahay in la furo dibna loo fiiriyo wax ka bedelna markaa lagu sameeyo soomaaliya waxyaalaha gacanteeda ku jirana ay qayb ka tahay taas oo muuqanaysa in madaxweynaha uu xildhibaanada uu ku waaninayo in haddii uu yimaado ajendaha la soo hordhigay wax ka qabtaan marka haddii laydin hor keeno maxaa talaabo qaadaysaan madaxweynaha xildhibaanada uu la hadlayay si kasta khudbadiisa 10 daqiiqo ahayd wuxuu ku celcelinayay oo inta badan laga dheehan karay in uu rabo ajendaha dastuurka wax ka bedelka dastuurka aniga xildhibaanada iyo guuxooda iyo rabitaankooda iyo aan ogahay siyaasi soomaaliyeed aan ahay dadka soomaaliyeed aad ugu dhex jira saaxiib la ah waxaan kuu sheegayaa baarlamaankaasi wuxuu madaxweynaha rabo si kasta isagu kulli kalsoonida uu hadda haysto waxa waaye inuu xukuumadda haysto inuu baarlamaanka guddoonkiisa haysto uu aaminsan yahay iyo inuu haysto aqalkii sare laakiin xildhibaanadu diidmadooda aysan macno ugu fadhin wax aysan baarlamaankaas xildhibaanadu rabin guddoonkuna ma u meel marin karo because meesha hadday xiranto ama baarlamaanku xirmo maaha xildhibaanada dadku waxa qaba
madaxweynaha ugu horeeyay ka dhibka asaga miisaaniyadiis u soo socota asaga ayaa raba inuu muxuu ah barnaamijka kale baarlamaanka amarsado baarlamaankaas yuusan xirin aan leeyahay madaxweynaha marka macnaheedu taas ma waxa loo akhrisanaya hadii tan ay u meel marto ajendayaasha kale miisaaniyada ay ka mid tahay uu soo wadan ka hor istaageyna misaasba waxaan dareemayaa horta inaysan suurtageli dooninba baarlamaankaas badbaadadiisa ayaa waxaa ku jirta inuu madaxweynaha ka leexdo wixii caqabad ku ah wixii caqabad ku ahna waxa waaye in wax badan oo la xiriiriyay oo aan muxuu ah si sharci daraan loo baarsa aan maanta diyaar u ahayn kan waa masiir ummadeed masiir saadar khaasatan uu leeyahay maaha mid kaadana maa kiisan uma danaynayo waxaan u danaynayaa dadka soomaaliyeed taasaana priority inoo ah mudnaanta koowaadna aan siin doonaa baarlamaankanna guddoonkan waa ka dheregsan yihiin guuxa xildhibaanada hadda guddooyin samaysteen is-aroorsi samaysteen hogaamiyaashii siyaasadda dhan waddanka soo wada galaya oo jooga arrintu uma sahlana siduu shalay u sahlanay madaxweynaha degdeg baa ku jira weerar buu muddo badan ahaa annaguna difaac baanu lahayn laakiin haddeed weerar hadduu yimaado weerar baan u tegaynaa kulli weerar baan isugu tegaynaa waxay markaa ka dhashana mas-uuliyadeeda madaxweynaha iyo ciddii kaloo kala shaqaysa iskale marka waxaa dardaarankiina marka laga soo tago madaxweynaha inuu dib ula laabto arrintaas dastuurka midda ku aadan ma in sidaan lagu sii jiro oo afartan sano marka labada sano ka dhiman ay dhammaato doorashadii aadka u adkayd hadda lasoo dhaaf in lagu laabto miya xalka doorashada wuu badan yahay ha soo bandhiga anaga xal baan u haynaa laakiin doorasho maaha wax laga hadlay madaxweynuhu doorashada ayuu wuxuu rabaa in absolute power uu ka dhigo absolute powerna macnaha waxa waaye waxyaabaha la doorta maxay tahay waa presidential system madaxweyne madaxweyne ku-xigeen ha la weydiiyo madaxweyne ku-xigeenada waddanka positionkooda maanta ha la soo weydiiyo koonfur galbeed maba lahaba jubbaland aad soo weydiin kartaan somaliland iyo puntland iyo hirshabeelle iyo galmudug madaxweyne ku-xigeen ay leeyihiin iyagaa laga soo wareysanaya tan labaad wax meesha yaalla wax waaye waxa la doorashada la dooranayo waxa la yidhi waa proportional representation oo ah nidaam xiran oo uu xisbigu go-aan ku leeyahay cidda soo baxay shacabka xataa ma leh midda labaad muddaxileedka muxuu ahaa golayaasha dowladda in shan sano ay noqdaan marka annagii maan isu sharciyeeneyn waxa aanan rabno mise wax dastuurka ku yaalan qaadanayna dastuurka cutubkiisa shanaadaa sheegaya haddii wax laga bedelay systemkan hekalkee dowladeed aan haysano ee barlamentina haddii laga baxayo cutubka 15 wuxuu sheegaa in labada aqal oo wada jira ama kala fadhiya oo 2/3 ah macna 3 dolool 2 dolool oo codkuna siriya wax ka baxsano habraac usoo sameyn waa qaradjeex waana khalad waa wax sharci dara madaxweynaha sharci nagu ilaalinaha isagaya muxuu ahaa waxyaaba ka shaqeyna anagu madaxweynaha madaxweynehna waa soo taagan waa soo codaynay waana la shaqeynay laakiin waxa waaye waxay taagan tahay xaalad dalkan uu kala tagayo kalsoonida dadka ay kala dhumayso oo waddanku sii kala fogaana dastuurna aan lagu dhammaystirin xataa haddii sida waaqiciga aan fiirino arrintiis u meel marta xataa ma shaqeynayso siday ku shaqeynaysaa waddankiiba waa kala tagsan yahay banaanka loo soo istaagaya xildhibaanka ugu horreeya baarlamaanka albaabka soo istaagaya oo sheegaya xildhibaanada ahlubeyd kale ah asaga ayagaa diidan macnaha ku beesha diiday iska daabeelihii kale oo annaga aan dareemayaan ku dulmannahay meesha way waa soo gabagabaynayaa dhowaan xildhibaanada waxaan qiyaasayaa koonfur galbeed ka soo baxay inaad qayb ka tahay aniga degli meel fulan lakin jubbaland kasoo baxay xildhibaanadaas ka qaybaana waxaa la sheegayaa marka in madaxda maamul goboleedyada madaxweynaha uu fariin faray oo ah inay xildhibaanadooda deegaanada kasoo baxay ay ka dhaadhiciyaan sida arrintan loo mari lahaa dhinaca kale wasiirada xukuumadda ka tirsanna madaxweynaha aada ugu canaantay uu yidhi nin kastaba xildhibaanka kugu beesha ah arrintan kasoo dhaadhici oo garab kasoo hel ma jiraan madaxda maamul goboleedyada dib idinla soo xiriirtay iyo wasiirada idinku matasha xukuumadda aragtidaas inuu madaxweynaha qaato waa qaldanayd inuu maamul goboleedyada inta u yeerta yidhaahdo waxaan baan oo idin wafargeliyay waxaan la soo sameeyay qalad bay ku tahay asagay qalatay nidaamka dowladnimada ku tahay dimuqraadiyadeedu qalad ku tahay xildhibaanta aragti uu leeyahay xoolo maaha oo qofka bini aadamku leeyahay aragtidiisii ayuu baydhabo la tegay kismaayo la tegay aragtida ay qabeen waa u sheegeen madaxweynaha go-aana la qaatay majoritigooda waxay sheegeen dalkaani badbaadiisii kalsoonidiisii midmidiisaan rabnaa meel uga dhaqaaqa ma leh hadday difaac noqotana tan localka way ku difaaci karaan federaalkana ayagaa u jooga way ku difaaci karaan axmedow ma kula soo xiriir xiriir iyo xiriir la-aanba madaxweyneyaasheena iska warhaynaa laakiin waxaan aaminsannahay arrinta ku saabsan kulli madaxda qaranka iyo madaxda gobollada ajendahooda wuu cad yahay dalkan kalsoonidiisa iyo midnimadiisa sida ay xildhibaanadooda u rabaan
ayay u rabaan waxayna rabaan in oo aanan muxuu aha waxyaabaha asaasiga aan la taaban oo diinta ku jirta calan ku jiro federaalka ku jiro nidaamka parliamentarian ku jiro heykalkii markaas oo dambe adii dastuurka Soomaali afti dadweyne oo dalku xor yahay isku socon karo maanta maxaa muxuu afgooyan gaari kari baawurka aan kaga baxnaa mar falsa uu socona madaxtooyada laakiin xilibaane marka leedahay maamul goboleedada madaxdooda waxay rabaan xilibaanada deegaanada ku matal rabitaankooda madaxda maamul goboleedada axmed uu ka qayb yahay iyagaa saxiixay oo dikaala ku saxiixay heshiiskan kula galay madaxweynaha in baarlamaanka la horgeeyo miyaanan ahayn anigu nimanka waa saxsan yihiin kuma dhahay ayagana dastuuri maba ahaba haddaan kuu sheegay horena u sheegay heshiiska ay gaareen baarlamaanka in la keena qalad waay barboosal ay keeni karaan keliya heshiis oo ay gaareen madaxda qaranka oo ayaga kala dhiman inay baarlamaanka keenaan absolutely qalada waa qeyr qeyr sharci waay shalay qalad hadday soo galeen qaladkii inta baarlamaanka loo soo xawey lama baahay madaxweynuhu ujeedka u maamulada u raadsanaya waxay tahay maamulada ayaga xildhibaanada soo saartay awaamirtooda ay maqlayaan dee waxa waaye saddex kalfadhi baa wax lagu shubay xildhibaanada maanta iyagii madaxdii isma hayaan mis hayaan kuwii kasoo baxay south west iyo kuwii kasoo baxay puntland iyo kuwii muqdisho kasoo baxay maamuladii soo saaray isma hayaan because waxa waaye iyaga ujeedka laga lahaa waxay ahaayeen inay codkaasay siiyaan laakiin wixii ka dambeeya nimanku waa xor ma madax banaan lama dhihi karo waa siyaasiyiin dad iyo deegaan matala anigu dadaan matalaa deegaana matalaa dadka soomaaliyeedna waa matalaa baarlamaankaasaana ku matalaa wixii wanaagooda ku jira waa ka shaqeynaa wixii aan wanaagooda ku jirin waa waxaan leeyahay ma qaadan karo waa soo gabagabeynaa su-aasha ugu dambeysa xildhibaan saadiq iyada laftirkeeda warar kale oo waxaa soo galay magaalada xildhibaanada qaarkoodna laga soo xigtay in uu jiro mooshin xukuumadda aad ka wadaan ma jirta arrintaas anigu arrintaasi kama warhayo hadday jirtana dee waxa waaye warji raabac kaaru iman baarlamaankaas kolley guuxa badan ba waa jira xoga badan waa isoo gaarayeen laakiin anigu xaqiiqatan hadda waxaan ka warhayo oo banaanka soo baxay oo anigana ka qaybaxay weli ma jiraan wahgaag waxa uu ahaa xildhibaan saadiq cabdullaahi cabdi wasiirkii hore ee howlaha guud iyo dhiburiska ee dowladda federaalk soomaaliya haddana ka qayb ah xildhibaanada baarlamaanka waxaan xog badan aan markaa wareysigan ku sameynay dastuurka soomaaliya ee madaxweynaha iyo qaybo ka mid a golaha wasiiradaba ay u ololeynayaan in baarlamaanka la horgeeyo si dib u fiirin markaa lagu fiiriyo magaalada muqdisho ganacsigeedii iyo isu socodkii qaybo ka mid ay xayiran yihiin burburka ku yimid wadooyinka aad baad umahadsantahay intaas ayaan ku hakinayaa wareysigii cali cumar baan ahay maxamed amiin atoor waan u mahad celinayaa annagoo isku duuban nabad iyo warsad